قالت حركيسة وحمركي وجه رئيس ورباهن تكلها الله مامل كحجين كتكسي نورتين قيبتي سينمدا كاسي الله هيستج إن الله بحيم مجا مدحوين أحمد محمد محمود سيرانيو وحنو مامل كحجين كشكي قاب كي حركيسة ودعي إسقو إذا تشوق طري تليها عيد مدا نبت قليه دو دوي كفيس الحيس مامل كحجين كتكسي نورتين قيبتي سينمدا أحمد محمد محمود سيرانيو أو أرنتي قب ستاي كوارمايا وحا ويري ان واحد دنبيه ما انجلين مغعه مدحوينهنا مغعايغنا وا احمد محمد محمود سيرايو كدب عيدن كنبد غليده ودوينكا ايا بابور كميدا شقاله ايغا اسكولكا كميدا لعاكو جناحي لعاكتي بان بخيي كدب جناحي ان بخيي واخ ويان ليغا سو تخراعي halkana laygu yimid iskuulka waxa laygu yiri waxa ku doonaya taliyaha laanta nabadgelyada ee traffic-ga halkana si sharaf ah ugu tagay ardayda oo wax weyn oo daawurka ku jiraan raacay kadib halkan ka eegayay inuu su'aal weydiiyo la wax dambiye ma galinay waxa uu sameeyay inuu yiraa gal oo wax weyn meeshii dadkii dambiyada lahaa ay ku xukunay ku jireen oo ugu xiray een waxa taay raacday dadkii soo booqanayay in rasaas aya loogu jawaabay marka aad baan wax xumahay sida uu la dhaqmay iyo sida uu dadkii magaraansa sharafta lahaa ee ay iimanayay loogu jawaabay rasaasta waxa taa raacday in la yiri hal damiinto maadaama uu wax kiisa gelin magaca madaxweynahaana wax weey aanu dambi ku gelin kaliya magaca waxa uu la baxay jacayl iyo madaxweynaha waqti lay bixiyay waxay ahayd waqtigii hore ee wax weey qaxootiyadii jacayl daraadeedna wax weey waanu la baxay marka waxa taa ay raacda ma ninkaygi matelaya jacayl ayan magaci kiis noqdo mulo ku xigeenka ayaa weydiiyay bal in naanaystiisa siraanyo uu bedelay markuu ogaaday in ciidamada nabadgelyada wadooyinku ku daba jiraan iyo waliba sababta keentay bedelida naanaystaasi waxaanu maamulo ku xigeenku ku doon lacagtan waxaan diray maalintii khamiistii kadib markii wasaadku waqti yar buu furnaa kolkaan arkay dad badan oo magaci ka faa'iideysanaya madaxweynahaana doonaya inay wax uga faa'iideystaan ama dhalil uga dhigaya ayaan isla madaxweynahaan oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya ayaan bedelay qoladan nabadgelyo qoladan waxa ii timidna maalintaan bedelay sabti bay ahayd iyaguna mabaan ogeyn inay daba socdaan karaamo aan madaxweynaha iyo sharaf aan madaxweynaha hayo ayaan magaca u bedelay iyaguna waxay yimaadeen maalintii salaasadii ee iyaga bedel aan daba socda ay daba socdaan in magaca u bedelay taasi ma jirtay ee karaamo aan madaxweynaha iyo sharaf aan madaxweynaha hayo magaciisa ilaalinay ayuun baan magaca u bedelay Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo maamule ku xigeenka dugsiga Nuuradiin qaybtiisa inamad waxa uu ka waramay kulan uu maalintii shalayta ahayd la qaatay madaxweyne Siraanyo weynaha ayaa na qaabilay shalay jimcihii madaxweynaha aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa waana ku faraxsanahay u tagitaanka iyo la kulanka aan u tignay inaan u la kulmay madaxweynahaana wax weeyaan sharaf ay u tahay inuu dadkiisa iyo wax weeyaa bulshadiisa kulba wixii magaraas ah uu la kulmo waxa taa ay raacda magacana madaxweynuhu wuxuu yiri aad baan ugu faraxsanahay qof aan isku wax weeyaa waa samigaygii ana shalay dhiranaan iyo wax weeyaan kalgacal bay taasi siisay waxaan ku faraxsanahay inaan magaca hadda la yiraahdo Axmed Maxamed Maxamuud Xadi Siraay mulo ku xigeenku waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay sideetiisa isagoo si gaar ah ugu mahadnaqay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka shaqeysay iyo intii ku faraxsanayd in la soo daayo aadan ugu faraxsanahay gudoomiyaha guddiga waalidiinta iskuulada Nuuradiin oo dhan Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Sheekh Aad iyo Aad ayuu arrinka wax weeyaan sideenteyda iyo wax weeyaan xiritaankaygaba wax weey hawl weyn uga galay marka mahadda ugu weyn waxa le Sheekh Allah ay wax weeyaan ka jazaaysiiye جزاك الله خيرا ما نقول لنا شيخ ان شاء الله سلام عاد ابراهيم ما ملاها كودا دكسيادا نور الدين ايا اسنيتا كدب ورباهين تلها الله وحنو مهد علينا انا مدحوينها جمهورية الصومالي لان مدانة احمد محمد محمود وحنو مهد علينا انا ان او ما مليه
aan qaabilay oo uu qasriga madaxtooyada ku casuumay oo uu ka jawaabay codsigayagii maamulihiina uu joogo oo aad insha Allah ta'ala la hadli doontaan waxaan aniga fursad ay ka faa'iideysanaya u mahadcelinaya garsoorka dalka waxaan Ilaahay uga baryayaa man madaxdeena garsoorka ee maanta joogta inuu Ilaahay ciribtooda wanaajiyo aakhiradooda iyo adduunyadooda wanaajiyo arrinka ay ku jiraan ee cadaaladda iyo garsoorka ay ku jiraan Ilaahay u fududeeyo sharaf weyn baan u haynaa 10 ajeeb badan bay runtii na tuseen waxaanu aragnay wadanka inay ka jirto garsoor qiimo badan Patrick Kosar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa